بسم الله الرحمن الرحيم دمان ردي شرفت بدن ان كو سو دوواد عشرده ان تخانا اها اي كو سابسنا بروجكت بلانينج ان اناليسس مركا مانتا waxaan qaadanayna chapter keenay saddexaad baan qaadan doonaa labada chapter hore waxaan ka soo hadalay introduction ka iyo project cycle ka marka chapter kan waxaan qaadanayna aspects waxaan qaadanayna aspects of project preparation and analysis marka mashruuca la prepare gareynayo ee ayu ma garanaysaa mashruuca diyaarinayno meelaha laga eegay salaana ka mashruuc baa dooratay kama soo qaad mashruuca malabka mashruuca malaba dooratay ama mashruuc digaaga dooratay ama mashruuc milaha ama mashruuc matalan garowa ama mashruuc subaga marka mashruuc aad doonto dooro laakiin marka mashruuca qaadan ma kama soo qaad ka matalan project A baynaysanaa iyo project B iyo project C iyo D baynaysanaa waxaan doonaynaa marka matalan project A oo kale inaynu analyze kareyno ama B oo kale inaan analyze kareyno marka mashruuc dhamaan kala analyze kareynaa iyada meel laga eegayo haddii marka uu dhama mashruuca qiimeeyo day waxaad keegaysaa meel cayiman ayad keegaysa meelaha haduu okay soo baxana macneedu mashruucaas uu noqonayo day successful buu noqonayaa hadii kalena macneedu waxa ka dhigan tahay mashruucaan hadii la gudagalo mashruuc damiin dhal la noqon maayo imiga tusaale ahaan day ardayga jaamacadda dhiganayo kale day weynaga qiimeyna ardayga matalan jaamacadda markuu dhiganayo day waxaan ka qaadaynaa imtixaan final aan ka qaadaynaa imtixaan mid aan ka qaadaynaa quiz aan ka qaadaynaa assignment aan ka qaadaynaa presentation aan u direynaa attendance aan ka qaadaynaa waxyaabaha soo dhama waxa weeye dadka ardayga wala qiimeynaya oo marka ardayga marka waxa la isu geeyo dhamaan assessmentiskiisa soo dhama marka la isu geeyo daama uu baasaya ama uu dhacaya marka mashruucna waa saaso kale marka aanu qiimeynayno meelaha dhan ka eegno ama meelaha soo dhama kanu ka eegno qaybaha kala duwan de mashruuc uu noqonayo mashruuc successful ah ama de mashruuc aan midhadh lahayn oo aan la sameyn karin ayuu noqonaya sidoo kale chapter kan waxaan ku arkaynaa aspects of project preparation and analysis marka mashruuc la prepare gareynayo iyo marka la analyze gareynayo meelaha laga eegayo aspects ka laga eegayo marka meelo kala duwan baa laga eegayaa marka meelaha kala duwan ayuu chapter kii koowaadna labaadna ku soo aragnay ayuu halkaan mid mid u qaadanaynaa sidoo kale si dib u yeeno sharaxayna insha Allah waaye hadaba meesha koowaad ee mashruuca laga eegayaa waa labadan waxa weeye waa market analysis waxa la yiraahdaa imi kama tan qofku markuu mashruuc sameynayo su'aasha koowaad is weydiinaya waxa weeye mashruuca marka soo saarto ee aad suuqa keento alaabti ma laga iibsanayo mise laga iibsanayo kama soo qaad mashruuca maalinta waxaan ugu talagalay inaan soo saarno 2000 xabo per day marka su'aasha is weydiinaya waxa weeye 2000 xabo suuqa ma gelin karnaa mise ma gelin karno marka markaan u leenahay market analysis ka su'aal muhiim ah is weydiinayna oo ah production ka mashruuca suuq ma qaadaya oo suuq waxa weeye ma nuugaya mise ma nuugayo marka mashruucdu waa laba mashruucda qaar waxa weeye waa private isku darina mashruucda qaar waa private oo waxa weeye si gaar ah loo leeyahay qaarna waa public oo dawladda sameeyneysa marka labadooda way kala duwan yihiin labada ayaan la isku qaldin mashruucda private ka ayaa market ka leeyahay oo maadaama qofku de wuxuu ka doonayaa inuu faa'iido ka helo marka maadaama uu doonayo de inuu faa'iido helo waxaan yeegaynaa waxaan de suuqi ma qaadaya mise ma qaadayo marka macneedu waxaan sameeyneynaa maxay waxaan sameeyneynaa de market analysis ayaan de sameeyneynaa laakiin marka aan mashruuca public ka hadlayno iyaga public ee market lama eegayo iyaga waxa la eegayaa need analysis haddii bixi dawladdu markay de mashruuca fulinayso kale de waxa eegaysa ma loo baahan yahay mise de looma baahna eegaysa oo ma tan markay dawladdu waxa fulinaysa mashruuc biyo ay fulinaysa ama mashruuc la yiraa de mashruuca la yiraa mashruuca biyo ay fulinayso de dawladdu kama dan laha in ay de ka hesho profit laakiin dawladdu waxa eegaysa de need bay eegaysa marka mashruuca private ka waxa la eegayaa waxa la analyze gareynaya market code mashruuca public gana waxa la sameynaya the need assessment bala sameynaya the primary task is to identify the need and estimate the nominal and effective demand of the investigated product or service marka shaqada koowaad ee qabanayna waxa weyn in demand ka estimate kareyno weyn demand ka soo saarno oo weyn in dalabkeenu muxuu noqonayaa intee in lagbay laga iibsanayo why this is depending upon the nature of the particular product under consideration if the product is a public haddii mid kale mashruuc uu public yahay oo kale maxayna sameynaynaa isaga need analysis baa la sameynayaa waxa loo yaqaan need assessment oo waxaan eegnaa mashruuca dawladdu marka mashruuca qabanayso waxa ay eegaysaa haddii mashruuca ma loo baahan yahay mise looma baahna laakiin marka private ka ay joogna ka waran if the product is a private the first task is to determine whether there is a sufficient market or not sida su'aashu is weydiinayna waxa weeye ma helaynaa market mise ma helayno marka labadooda saasoo kala duwan yihiin
هسوق قلدينا منا واحد لصمانية ماركت أنا لصص بالصمانية منا واحد لصمانية need assessment survey مركب لبلا أساسي كل دوي واي هذا بقى نسوي قدمنا مركب هذا كوي برايفت كحة وماركت أنا لصص نعم تبرك هذا مش بدل كمشاريع لا ده لقبتها بقول كده سجاشن أما مشاريع لا نكهات لأن ده هو مشاريع برايفت مركب محل سويدينينة ده وين لمن كل أنا لصص كريه سي مركب ماركت كله أنا لصص كريه ده وين سهلان بدل سويديسة سهلان هو محل خونا يعني what the product surfaces to which for feasibility study is to be undertaken waxaan isweydiinayna horta maxay soo saarayna kaba soo qaadan malab baan soo saarayna magro baan soo saarayna ma milix baan soo saarayna marka de product gaar markii isweydiinayna waa number 1 marka product ga ogaano waxaan isweydiinayna product ga dhimaankiisu muxuu noqonayaa aggregate dhimaankiisu naamti guud ahaan suuqa marka la eegayo intee in leeg baa laga iibsadaa naamti dhimaankiisa guud intee in leeg baa noqonayaa نعم تبرودك من حلوك بلو يبسدا ما ير بلو يبسدا مركا أجر جدي من كيسة ذاك جرانا سا سوق لو حد ويدين سا what will be the market share of the product of the project under appraisal market share كيس محن قنايا ونعم تي market share كم حلو قد شيء نا مشروع عنو انت إيه لايك بو سوق ما سوق ما واحد بدن بقى فصنا يمسوا حير كم سوق قادم كم تل المشروع من صار صار نملا با ده سوق واحد يمادة مثلنا for example ما ننتي بقول كيلو يوم ملا با يمادة بقول كيلو يوم ملا با يمادة بيردي marka waxaan noqonayaa waa beerdhey marka de dhimaanka een inta product guud ee suuqa la keena wax weeyo 100 kilo iyo malaba marka waxaan noqonayaa waan hadalin kg buu noqonayaa beerdhey okay anigu hadaan marka 10 kg aan keeno balka waran maalintii marka 10 kg keenay imisa ka noqonayaa de marka jeerkii guud noqonayaa de 10% buu noqonayaa macnaheedu da alaabta suuqa la keena 100% aniga keena marka suashan isweydiinayna wax weeyo marka jeerkeenu muxuu noqonayaa sidoo kale waxaan isweydiinayna price ka the ongoing and a competitive selling price waxaan isweydiinaya price uu nabaan ku iibinayaa imka halkii kilo iyo kale kaba soo qaad halkii kilo iyo malaba waxaan siinaya for example $12 baan siinaya halka kilo iyo malaba waxaan siinaya $2000 baan siinaya waaye marka waxaan isweydiinaya qoladan kale suuqa ay gura jiraan maxay ku iibinayaan kaba soo qaad iyaguna $12 bay ku iibinayaan marka qoladan hadda u fiirso marka waxaad isweydiinaysa price kaad ku iibinaysay iyo price ka koo kula tartamay ay ku iibinayaan ay isweydiinaysa labadaba waa wax weyn oo very important su'aasha kale isweydiinayna muxuu noqonayaa will the realization of the project affect the selling price of the product or service marka aniga mashruuci aan sameeyo price kii mis bedelaya kaba soo qaadin ka suuqa waxa laga siin jiray $12 alaabtaydi ba suuqa soo gashay alaabtaydi price kii suuqa maxay ka bedelaysaa mise waxa ka bedelimaysa waa mid tan iyo $12 la siinayo marka suuqa soo galo hadii suuqii $12 laga siiyo ama $9 for example la siiyo macnaheedu marka waxa noqonaya macnaheedu waxa noqonaya alaabtaydanu way jilisay alaabi kale oo macnaheedu de sharekeeda badan ay ka dhigantay oo markasta alaabta mid tan share badan uu soo galo number mid tan qof markuu alaabta product badan markuu suuqa soo galiyo de product hore u jibinayo dad salaahan kama mashruuc yar tagaa sidoo kale imka de mashruuc yar ee mashruuc yar ee imka basaska yar ee gobolada oo kala baxo kale tibriga horta qaalibi ahaay laakiin de markay kolba qaar soo galaan markii dambe way jabeen marka macnaheedu waxa ka dhigantay kolba ma ku mid soo galada uu jabay macnaheedu waa sababtu de market dhaamtay wuxuu la share badan muddo suuqii de qaadanaya marka waxa tweediinaysa marka suuq alaabta soo galiso price ki alaabta lagu iibinayo waxa ka bedelaysa mise kama bedelayso marka inaad price ka wax ka bedesho iyo market share ka hadduu isku xuriyo markasto market share ka uu weynaado de price ka waxa ka bedelaysa laakiin haddu market share ka uu yar yahay marka horba de 0.0001 waha suuqan aan wax yar aad soo gelisay dad waxba ka bedeli mis laakiin suuqa dad alaab badan soo geliso haddii wax ka dhigan marka wax badan badi ka bedelay price ki suuqa lagu yimaaday what are the marketing strategies that enable the firm to enter into the market and capture adequate market size halka su'aal baan isweydiinayna marka suuqa soo galayno qaabkeen waxa yeesineyna macnaheedu waxa yeesina qaab aan u baahanay si aynu dhimaan u helo dhimaankeenu doonayna kaba soo qaadayna waxa doonaya suuqa inaan geliyo san marka hore shaqayn 2000 oo xabo maalintii marka 2000 waxba seenu galiyo waxaan isweydiinayaa maxaan u baahanahay xayeesis naam diintay in lagu xayeesis aan u baahanahay si dhimanka aan u gaaro waaye hadaba su'aalahan oo dhan si aad uga jawaabto su'aalaha in isweydiinayo dhan waxaad u baahantay marka information kana soo ururiso information ku number 1 waxa noqonayaa consumption trend in the past and the present consumption levels waxaad isweydiinaysaa alaabtan consumption KD beriga hore naam taa alaabtan aad suuqa keenay beriga hore sabab loo iibsan jiray ima kana sabab loo iibsada marka waxaad isweydiinaysaa dad trank naamta alaabta bariga hore adii imka la iibsan jiray ma korba u kacay iibsigeedu day after day mise hoos buu soo dhacay iibkeedu day after day naamta waxaad isweydiinaysaa dad trank oo waa inaad ogaataa naamta consumption ki hore iyo consumption ki imka
نعمت كارن تجا يروح ويا باست كونسومشن كا أي تويدينيس سدوا كل واحد تويدينيس ده فيوتشر كونسومشن مركب واحد خصو عضانة علابتهن كونسومشن كده مقرب وقعية أو معنى بمعنى تكده مسي استعمال كده وكسي بضانة يعني أنت هراء مسد استعمال كده وكسي رانة يا معنى بمعنى تكده مسي باست أنا بريزنت سبلاي بوزيشنز سدوا كل واحد تويدينيس السبلاي كا نعمت علابتهن حسوسير كده نعمت خلوين كان علابت سوقه كنا السبلاي ريسكا أما بروديوسر ريسكو علابتهن معنى بمعنى تكده مسي نمبر بضانة بيسوقه كنا يعني مثلا نمبر يار مركب يدري ده ترين كده ودوجانيس وأنا تويد سد السبلايكا واحد وقاني سد السبلايكا ده ترينكيسي ومركز السبلايكا ترينكيسي مقرب وقع عيا مسد سوكون خاص بقول عيا هي دوجانيس ويا إن سد أكله واحد تويدي ليس مركز الله ده تويدي سواحد تويدي نسا production possibilities and constraints import and export واحد تويدي نسا واحد constraints ميوتشرة هدي مثلا مشروع لو فيني سو مثلا مشروع هذه مشروع كلام يدل سو لو فيني يوكله بيروح كونستريني كله إما كده مثلا ورشة هنا قارئ سومن لا كشقة يوكله تي مركي علاب تعلق لقى صار صار علاب تيجي بدي لقى كيني يبي لقى توشي إما كبيت قا كلام مثلا for example ده هذه سومن لا نقرا قاربة بيت هم قصص صاره تي مثلا هذه بيت كان جوده هالقصة صار صار يلا يراها هل استعماله سي مركي كجوده هالله استعماله كيدي بدي لقى توشي هذه يراها تي كونستريني بلا صار يا مركي هذه importeski تي مركز قار كونه كونستريني بلا صار تي export مركز واحد تويدين تبرونا كان كشقيني صو واحد كونستريني ميولي هاي importeski كيسة يد واحد كونستريني ميسارين importeski كيسة يد export كيسة واحد تويدين سا structure of competition competition كوا نوع ما وسير ودوكسوني competition كوا فرق قيود مركز تسكو أما ده واحد نقارن يا perfect competition أما واحد نقارن يا monopoly competition أما oligopoly أما monopoly مركز واحد تويدين سا علابتنا تواصل صار صنوع من نقارن يا علابتنا واحد من structure كيدو استركتشر كده نوع من القنايا ما ورجوبري من القنايا ما وح القنايا ما ربري من القنايا ما مربريست كومبيتيشن من القنايا نسوي حنا القنايا محي نسوي حنا القنايا إن بيرفكت كومبيتيشن مركا عفر تام بدون مدن القنايا مركا استركتشر كده ده جت هو مهم ويا استركتشر كو مركا إما كمتر أن تصالحان إما كبيرفكت كومبيتيشن كوا كلا ده برايس كي عندكم هيست مربريست كومبيتيشن كيو كلا هذا برايس كي خروق عطوه ده سوق وات خبح يسامي ورجوبري كيو كلا لكن ده مربري كده هذا درعت كل جا سوق كانتو The price can't take the equivalence. Or the other would be in a price for a competition. Markina do got the structure so good to say, hey, what way to important? Why a structure come for Kaunia, pricing policy for Kaunia, quantity games in the Kaunia. Markina do got an outhand and where I get it, have a perfect competition bear, memorabilistic bear, memorabilistic competition by so rugubly. After Tamarkatan Kalasharaho, or Tamarko and Guru is in a perfect competition. Perfect competition at what grants are number one about the Alatikini. Still get the work of the price. وعن كل إكسينينا مونوبوليستيك كومبيتيشن بين كل إكسينينا مونوبوليستيك كومبيتيشن هو نمبر بنا بعد السوق عربته كنا وصدق مثل نمك درك أكله إمك درك أكله يد دوين كأكله سومال لأن ده نمبر بنا بعد كنا مركز ده واحد كتر تمايسان ده برايس كيد كواليتي ما كتر كتر تمايسان برايس كيد كواليتي ومثل قف قف كواليتي في عين درك يسوي أما دوين يسوي كواليتي وين إكسينت هاي أيلا دورنا يا أما واحد ويدين مثلا أولوجوبلي با أولوجوبلي با ولو بريغن waxa weeye wasida mid tan ka shirkadaha isgaarsiinta kale saddex afar shirkadood ama shan shirkadood baa jira sidoo kale price ay ku tartamaan oo imka dad aragto shirkadahan oo kale imka isgaarsiinta kale ama kuwa internet ko kale mid ka mid ah du price ka hoos u dhigay dadka kale wuxuu ku qasbay inuu price ka in hoos u dhigo mise waa monopoly monopoly kana taa alaabta marka dadka kaliga keenayso marka afartaad ee market weyn kala saarto ma perfect competition baa ma monopoly competition baa ma oligopoly baa mise waa monopoly marka inaad ogaatada alaabtan aad keenayso alaabta ma kaliga ba keenaa من نمبر بدن باكولا كيانا من نمبر يربا كولا كيانا وحكا عاونا سينا دوغا تدى برايس تهي لك بدي كوي بنيسي سوى كلا واحد وينا دوغا تدى كوست استركتر كي علامتا كوست كيدا وينا دوغا تو او كوست كالابتو نوع من غنسا نعم تو كوست كم فريب الكوست كابدن مسا دفكت الكوست كابدن او مشاريد قار دي فريب الكوست كابدن ايا مشاريد قار نا دفكت الكوست كابدن ايا سوى كلا واحد بانت هنا دوغا تدى الاستيسي تيجا وعلابتا نمي الاستيك بمسوى ان الاستيك وسيدا عالي علابتا ضهدي مثل ان نغطة دي الاستيك وكلا تي علابتا دي الاستيك نغطة دي برايس كده وتكرن كرتها، لكن اللاب صادق برايس كده ده وا وا ما مكرن كريسي، لكن اللاب صادق إني لازم نقطع كله، ده برايس كده مكرن إن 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 مكرن كريسي، وتصارع عنهم جو حياة مثلاً إني لازم تقول كله هذا برايس كده مثلاً على ما هو ده وحيو كله بحنا استعالي جدا نسيسري، يو حيو كله بحنا يوم حي يدلكش اللي بيو كله بحنا، أما سو كله بحنا، إما جو حياة نسيسري جو كله هذا ده برايس كده كرنيسو، وحلاقة بدي دي ما يكودين الهوس ودعي، لكن وحياة هلكش اللي جاه هذا برايس كده كرنيسو. ta hoos u dhacay dad dhiman ka wadiyay hadal la socday marka elasticity-gu wuxuu ka caawinayaa nabta price-ki ma price-ka aad alaabtan charge kareysa sadde price oo sadde alaabtan ku charge kareysa
marka iyadana waxa dib ugu noqon doonta haddii conceptiski ahaa economicska aan ku soo aragnay ee alaabuhu ma elastic bay noqonayaan mise deyn elastic oo alaabtu ma tiran haddii elastic ay noqoto oo kale de price-ka waad kordhin karaysaa laakiin alaabtu haddii aan elastic noqoto de price-ka deyn ma kordhin karo waana de preferences-ka waana adeegta waa kugu muhiimsan nacanta alaabtan dadku miyay u baahan yihiin deyn soo ma baahna nacanta alaabtan dadku xisaabay u arkaan nacanta preferences-ku waa wax weyn important sidoo kale waana adeegta de distribution channels ana marketing policies nacanta qaybkeeda alaabta u qaybinaysaa qaybkeeda u xayeysiinaysaa waana adeegto sidoo kale waana adeegto dee maamul ahaan iyo technical ahaan iyo sharci ahaan wax caqabad inay ka hor imanayaan ama dee wax kulistriini macnaha wax dee ebledoraya wax ku ebledoraya miyay ka hor imanayaan dee mise ka hor imanayaan marka dee information kaasoo dhan dee waa inaad soo ururiso si aad uga jawaabto dee su-aalihii hore oo dhan waaye haddaba halkan waxaan isweydiinaynaa marka marketka la analyse garaynayo marka marketka la analyse garaynayo dee stepskana la mara stepta koowaad waa maxay waa situation analysis wixii waa inaad qiimeyso kadibna waxa weye waa inaad dee maxay samayso waa inaad dee informationkii soo ururiso informationka aad soo ururinaysaa muxuu noqonaya dee waa secondary information kadibna waxaad samaynaysaa dee survey baad qaadaysaa oo surveygiina wuxuu noqonaya dee primary information marka dee xogtu waxay u kala baxdaa dee xog primariya iyo xog dee waxay u kala baxdaa secondariya laakiin xogta dee primariga waa mid adigu aad soo ururinayso marka badanka dee surveyada lagu soo ururinaya waayahay kadib waxaad samaynaysaa characterization of the market marketkii waad ogaanaysaa oo marketkaagu waa nooc ma oo marketkaagu waxa weye ma suuqa ma keligaa baa ku jira ma number badan baa kugula jira ma number aada u badan baa kugula jira ma saddex afar shirkadood baa kugula jira marka waa sidii markii dhowtaan sharaxayna waa inaad ogaata ma perfect competition baa ma monopolist competition baa ma oligopoly amise waa monopoly sidaa ogeeda dhimaanki waa inaad forecast karaysaa oo waa inaad garata haddii intay leg baad alaata laga iibsanaya after thatna markaa planning waa inaad samayso market planning oo waxa weye wixii waa inaad qorshayso oo dii aad balan garayso marka marka dhimaanka la analyse garanaya dee stepskaasaa la maraa marka dhimaan forecastingka dee isaga si gaaran u qaadan doonaa qayb chaptarkeena qaybta dambena aynu ku arki doonaa sidoo kale chaptarka dambena isagoo calculationa ayaynu ku arki doonaa insha allah marka dee suuqa markaa doonaysa dee inaad analyse garaysa dee waxaad u baahan tahay marka hore situationka inaad eegto kadibna dee informationka inaad soo ururiso marka informationkaas waa mid secondary ahaadaan ama dee primary ahaadaan kadib markaad information ka haysato marka suuqa waa inaad ogaato suuqu waa noocma nacanta waa inaad characteriskiis dee suuqa waa inaad ogaato suuqu muxuu noqonaya ma perfective competition muu noqonaya ma monopolist competition ma oligopoly mise monopoly after that markaa waxaad samaynaysaa maxay demand forecasting kadibna waxaad samaynaysaa dee markaa maxay market planning waaye marka halkan waa jaantuska marka dee marketka la sameynayo waa inagi dhida situation analysis baynu samaynaynaa dhaatooyinkii baynu soo ururinaynaa marka dhaatooyinkaas ama primary ahaadaan ama secondary ahaadaan kadib dadana characterizationki baad samaynaysaa kadib markaa market forecastingki baad samaynaysaa ka forecastingka wixii ka dambeeyana kadib waxaad samaynaysaa markaa maxay dee market planningki baad samaynaysaa waayahay haddaba halkan u fiirsa situationka maxaynu ugu horreysiinay waxaanu dhidhay situationka la analyse garinaya haddaba situationka marka la analyse garinaya maxaa lagaga baahan yahay situation analysis and specification of the objective project analyst may look at the following marka la analyse garinaya dee meelahana la eegaya waxaa ugu horeeya preference and purchasing power of consumers analysis waa in la eego dadka preferenceskooda iyo iibsigooda oo purchasing powerku waa muhiim nacan dadka ma wax badan bay iibsanayaan mise wax yar bay iibsanayaan marka purchasing powerkuna dadka dabcan wuxuu ku xidhan yahay dee incomeka kale oo dadka markasto incomekooda uu bato dee purchasing powerkooduna dee kor buu kacaya sidoo kale waa inaad ogaato action and strategies of competitors analysis kuwan kula tartamaya waa inaad strategiyadooda iyo qorshooyinkooda waa inaad analyse garaysa nacam shirkadaha kula tartamaya dee maxaa u qorshaysan sidoo kale waa inaad ogaato qofkan middlemanka ama distributorka nacamta alaabtaadu waa soo saartaa lakiin qof baa dee iibinayo sii iibinaya oo dee consumerska ka iibinaya marka qofka waa inaad ogaato isagana nacanta qofkaasu qaabku u shaqaynaya dee siduu u shaqayn karo waa inaad ogaato dhammaan middlemanka distributoriska saleriska iyo retaileriska iyagana waa inaad ogaata waaye haddaba dhaatooyinka marka lasoo ururinayo waa inaga hore u sheegnay dhida ama secondary data lasoo ururinaya dee ama primary data marka badanka primary data dee surveya lagu soo ururiya surveyo oo dee xoguraysi baa dee la tegaya primary datada markaynu samaynayno secondary dataduna waa data diyaarsan weeye okay haddaba waxaynu halkan ku qaadanaynaa marka la analyse karinayo ama marka lasoo saarayo dee dhimaanka dabcan dhimaanka marka lasoo saarayo laba qeybood baa lagu soo saaraa mar waxa weye waa qualitative oo qualitativeka waxaan uga jeednaa nacamta dhaatooyin ba lama haysto marna waa quantitative oo dee dhaataad haysataa markaa dhaatadii aad isticmaalay dhaatadii aad haysatay ayaad soo saaraysaa oo tusaale ahaan imika bil baynu xiibinay ama toban wiig baynu xiibinay maadaama toban wiig aynu xiibinay dee waxaanu soo saarayna wiiga koytunaad imisee laga iibsanaya tusaale ahaan dee ten weekis baan ayaan haystaa marka maadaama ten weekis aan haysto dee waxaan raadinaya dee 11 wiiga koytunaad baan dee raadinaya markaa taas waa quantitative marna dee dhaataba ma haysto marka wuxuu noqonaya dee qualitative da noqonaya
marka halkan waxa ku qoran de qualitative methods iyo waxa ku qoran iyo maxay iyo de quantitative methods waxa ku kala qoran marka kuwan waa qualitative akoon waxa noqonaya qualitative kuwan time series kuna waxa noqonaya maxay time series project and research isku waxa noqonaya de qualitative bay noqonaya marka asaga chapter kan soo socda insha Allah ayaan ku eeg doonaa in ku qaran doona calculation ka mid kasta damaan ku qualitative ka iyo de quantitative ka marka qualitative ka tusaale ahaan waxa wasiman iyo de Churyumov discrete Fabian method Delft method historical analogy method time series kana waxa wasiman iyo de Trend project and method exponential arithmetic method moving averages method way marka kuwan waa method iska deeyay de quantitative ka way waxa wasiman iyo sidoo kale de Kausal method qaar ayaa jira oo chain ratio consumption level method inheritance method leading indicator method econometric method marka kuwan oo dhami waxa weeye waa method iska lagu estimate garay de en demand marka waxa weeye kuwa ugu muhiimsan ay qaran doona oo waxaan qaran doona de qualitative ko kale ee qualitative ko kale lixna habeen ka qaran doona chapter-keen soo socda quantitative kale insha Allah ta'ala sidaas leeg ayneega ka qaran doona de lixabo marka waxaan qaran doona demand todde mood qaran doono ee kuwa popular ka ee ugu caansan ee xog loo adeegsado ee loo adeegsado forecasting ayaa la qaadanaya insha Allah en marka saas uu ku dhamaanayo isagu market oo weyn degree de step to code market kala analysis karinaya step labaad waxa la analysis karinaya de technical analysis plus sameynaya technical marka la eegayo waa saddex waxa la eegaya material inputs kiba la eegaya location kiba la eegaya manufacturing process technology and engineering saddex asuma deegaysa marka saddex asuma marka mulmud deegayo si aan u analysis karino technical sameynaya de technical analysis why bal material ka tareeg de mashruuc u sidii sabada output soo saaraya de output kina muxuu baahan yahay de output kina muxuu baahan yahay wuxuu baahan yahay input muxuu baahan yahay marka de input kiba la eegayo raw material ha waxaan is weydiinayna aan raw material kan leeyahay inaan noqdo marka de raw material ka soo analysis kareeyay de su'aalaha is weydiinaysa rabaa identify the required types of input their sources and brief assessment of the type of input waxaad weydiinaysaa maxaa la adeegsanaysa input kan la adeegsanaysa waa noocma halkee laga keenaya hadii la waayayna halkee laga keenaya amerika halka waxa la samaynayaa inputka waxaan ka soo dejinayaa hindiya hadii hindiya laga waayay de halka laga keenay amerika badana soo qorto kala de brazil baa ka keenay hadii marka brazil laga waayo de xagee laga keenay marka waxaad weydiinaysaa de en inputka la adeegsanaysa waa noocma sources iyo halka ka imanayaan hadii la waayay halka laga keenay describe the availability of raw material kuma available ba miya la helayaa amerika qaar ka raw material qaar baan la helin qaarna de waa la helaa marka availability kooda waa inaad checkta waana ka dhigtaa ma waana tarahaa ma available de ama available ma oo hadaanu available aan ahayn oo mararka qaar kood kala go'aya ama mararka qaar kood la waayo de taas hadhu caqabad waxa ku keenaysa de mashruuc ibay ku keenaysa inuu mashruuc iflo list ana wal supply requirements of raw material waana checkta sanadkii inta isticmaalaysa anti material kan sanadkii inta in lagu baday isticmaalaysa kugu dambayay waana checkta hadii material ka la waayo kale halkee laga keenaya naxta maxay strategy kaaga yaala hadii la waayo summarize availability of critical inputs and a possible strategies of acquiring this input why not check to kuwa critical maam tii input kade ar isticmaala sadde qaarna way heli kara de qaarna laba heli karo baad kaanas marka kuwa critical ka ay la helahay hadii la waayo halkii laga heliyay marka material aan input ka de halaha sadde ka weydiinaysa sidoo kale waxaad weydiinaysa determine the procurement period of each imported input hadii ma tan alaabta hadii ma ka keenaysa input ko kale de intee lag bu ku imanaya sidoo kale way ina checkto de cost ka ku imanaya de cost ka lagu soo qaadayo kale way ina checkto ayagana tawayna checkto marka kuwa soo dhama waxay noqonayaan waxay ku saabsan yihiin materialka marka materialku ay waa important weena tweedi sadde alaabtan aad isticmaalaysaa ama inputka aad isticmaalayso xagee laga keenay number 1 ma la heli kara intee lag ba sanadkii isticmaali kara hadii la waayo halkeen ka heli kara maxaa critical ah weena waxa soo dhandeys weydiisadii intee lag bu soo soconaya hadii ma tan dibadda laga keenay intee lag ba lagu keenay marka de su'aalaha soo dhanda weena tweediiso marka waxa soo dhama waxay ku saabsan yihiin materialka ay idin ku saabsan yihiin su'aasha labaad aad weydiinaysaa waxa weeye location ka maanta mashruuca halka laga furaa si guud mashruuca hadaan sharaxo location ka laga sameynayo mar mashruuca waxa loo dhaweynayaa raw material ka loo dhaweeyay aan aan raw material ka loo dhaweynayaa raw material ka marna mashruuca waxa loo dhaweeyaa maxay market ka waa labadaasun baa jiraan labada theory oo theories ka badan waxa ku oranayaa mashruuca waxa loo dhaweynayaa raw material ka ama waxa loo dhaweynayaa market ka loo dhaweynayaa tusaale ahaan imka mid tan warshad sibir koo kale de waxa laga furaya barbaro agteeda de buuraha barbaro ku dhowa laga furaya hadana hana warshad sibir ka hargeysa laga furo ka war de intii la soo qaaday raw material ka ayaa ka dhibban ama tan hadana raw material ka soo qaadno de waxa fudud labada inaan halka ku sameyno oo markaan diyaarinayna sibir ka diyaarinayna qaadno marka waxa la isweydiinayaa input ka culus mise output ka culus aan tii input ka in la qaado ayaa kusbadan mise output ka in la qaada kusbadan
هادو input كان لقاعدة وكوس بدن يهي وحلو دويني الرو ماتيريالك لكن هادو output كوس بدن يهي وحلو دويني ده ماركت كان دويني إما كتصارع عنده إما كوشدن SBI ده كله ده channel القفرة ده دير قيس القفرة كور ده دير قيس القفرة وحوي ده أنت بيها الله خرية أنت بيها القاعدة يو أيام ده تايم ما خلاص مركب واحد خلاص دميل بيها ده يلو دويني خلاص لكن إما كده ورشة دي القفرة ندي مع معان كوكر كور ورشدة مع معان كوكر ده قبل القفرة ما ندي أمي ميجا القفرة ما ندي هرقيس برتين كده القفرة هنا سيم مركب مركب لوصل ما يو ده سوق الله كانوا وهاي صارت هذا يدا output كي بعوصل ده input كي بعوصل ده مركب واحد عن output كده هدو كسب ده يهي وحلو دويني ماركتك لكن input كده هدو كسب ده يهي وحلو دويني raw material سنتريسكا هي ده لو دويني مركب أنت سويت شيء good وارد كل شيء يهي قابك هذا لك ورشد وقلع ده ميلها على جمف ريو صابت مرة كان ميلها لو جفري نوع محي ده واحد كبقي يعني مكرمة ده environment بدون نبات جرو وقلع سواء كل واحد يجي سامحي social economic conditions على social economic conditions ومثل لما كده ولدها قاربة مرة مشروع ميلها كفر يسوق له واحد قرن يعني مشروع أعطاه ميل كفر طوح لجديني عشرتي بي بلاش الحسينية نقول بلاش الحسينية ودولتها أفريقيا كابتن واحد قلت له قلعين إن الجبل هذا قار خروج سوق عيان مرة واحد يجي سدي واحد سنت في ميتين أموح ركوير أموح ريستريكشنز نعم تدو مركب قارن كونه دولة واحد قرنا سهل كان عطتك فرتو عشوب تلقى دين ما يو أحب تلقى دين ما يو مركب واحد يجي سدي محي سنت فق يدي محار ريستريكشنا واحد يجي سدي لوكال إنفراستركشن على سايد لوكيشن إنفراستركشن تبي يجي سماشي بيملاه ده لا ملاه ده ودوين ملاه ده يدو يدو بدي يجي سدي سواء كان استراتيجي أسمع كسب يجي سدي ماشي على قفر يو مشروع عدي ما بلارين كرتا ومشروع عدي ساسون هان ما يدي مثلا بريكا مالين مشروع إين لبلاريا لو بهنية marka waxa weydiinay sadex meeshan imi ka digtay meel aad mustaqbalka ku balaaran karto ma tahay samaha sidoo kale waxa weydiinay cost of land ana site preparation mid marka dhulka iibsanaysid intee lagu ku iibsatay ama mashruuc marka dhulka prepare gareenayso kale wadooyinka ka sameeyaysay ama aad matalan leer ka sameeyaysay oo kale ama biyaha sameeyaysay oo kale intee lagu ku baxaysay oo tusaalana mashruuc aan isbaad oo kale
تواضع دي مثلا يجا سامستي بيه يجا سامستي لا ركي يجا سامستي مركا دوا تويدين إذا ده يجا نده مشروع عين تكو بحياة هي تويدين إسا مركا كاسو يسقنا واسايدك بعد تويدين إسا يسقنا إنجنيرينج أند تكنولوجي إنجنيرينج أند تكنولوجي هو تويدين إسا يجا مركا إنجنيرينج أند تكنولوجي هو حوي دوا إنتين لك وديزاينينج the functions and the physical layout for the industrial plant necessary to produce the defined product وسيدي نودي جيني نعم تيجي فكشنك نعم تقاب كوا لود سيئة ما قاب كوا حلو قندينا يعني سي أنا نصوص صارنا أنت أي دوني أنا نصوص صارنا نعم تيجي جينا القاب كلو ركبة يا اسمه ياش القاب كلو صمينا يا نعم توه حن قاب كلو نش قدينا يا يا كده جنتها سي أنا واحد نصوص صارنا مركب مركب إنجنيرينج تشوفنا الله ما بدي بتويديني سه كباسة تيجي نعم تمارين تنتهي لك ما توصل صار كده مركب كباسة تيجي الله على قابي يا وفيسيبل كباسة تي ينوميرال كباسة تي marka physical physical capacity waxa weeye waa intaynu soo saari karno marka si caadi ah u shaqeyno marka nidaam si caadi ah u shaqeyno nidaam sidii loogu talagalay marka aan u shaqeyno intayn leeg ayaan de soo saarina why nominal capacity waxa weeye waa intayn leeg baan soo saarna imka kaba soo qaadnaa inuu si caadi ah u shaqeyno maalintii waxaan soo saari karnaa $100 hadii si loogu talagalay aan u shaqeyno $100 habayno maalintii soo saari karnaa 100 unit لكن هذا الستات حبوا صار صار نكور كانوا يروحون قرية في سبل كباستي من قرية كانوا يروحون قرية دينو من الكباستي أي قرية. مركب مركب إنجيلي هي تكنولوجيا تجوبته واحد تويدين سد إنتين لا كباستي كم حين قرنا نعم تمانة تدا محان صار صار كره أي تويدين س. ويهي. ككل شيء حلو واحد تويدين سد تكنولوجيا نعم تكنولوجيا واحد وصفت وردي على دكتور نسي كمبيوتر دي على دكتور نسي تكنولوجيا تقول شقي نسي وحيله بدي تويدين س. marka technologyga waxa uu muhiim inaad kuwan ka jawaabto waa inaad jagtana aad technologyga aad adeegsanaysaa waa noocma historygoodu maxay ahay haddii ma technology de maana maana ka dambaysay si kordhisa soo technology laga baxayo imiga software-ada qaar baad laga baxaa imiga mid kale computer-ada qaar iyada alaabahan aad ku shaqeynaysaa iyo waxaan aad injineerada ku shaqeynaysaa qaar baa shirkadii ba joojiyay ama shirkadii soo saaray qaar baa ka eemba marka waxa weydiinaysaa haddii technologyga aad isticmaalaysaa ma technology maana maana ka dambaysay kor si kacaysa soo technology de waxa weey laga baxay ee tweedinis soo kale waxaad weydiinaysaa technology-ga haddii ma tan xumaato ama aad ka wareegto kale ama aad heli weydo kale de xaqad wareegaysaa alternative-ka tweedinis alternative-ki soo kale waxaad sheegaysaa criteria aad ku dooratay de technology-ga marka technology-du waa important oo madal dibka qolayinka de iskaarsiinto kale de shirkaday ku xulay marka shirkadaha ay ku xulayeen ama tan de ama jeenaha hadan ama mareekana hadan haddii shirkadaas ma tan ka aan oo kale ama shirkadaas ma tan technology-gooda technology oo la noqoto qaar cusub la soo saaro de waxa noqon sayd ka guuraan inta kun cusub ay guureen taasuna de cosmic keenis marka marka hore mashruuc waa inaad jagtada technology nooc ma wadaagsanaya technology ga wadaagsanaya history ga waa inaad eegto hadii technology ga la waayay alternative ka waa inaad eegto waa inaad jagtada sababta aad ku dooratay ama criteria aad ku dooratay ee technology ga waaye taasiga engineering ka tweedinisa engineering waa ismihi waxa degaysa brain layout ki selection machinery ki civil engineering ki infrastructure development koski ayadii gareegis ومثلا محادث ما يشون نوع من القنايا إم سد اسمه لسه يا اسمه وقاب نوع باب القنايا كوسنتين لك بكو كعيا إن مثلا فور إكسامبل ده اسمه ياش على قرحيه أو دوني الله صميه إن فلسترك الكود اللي هجتيو إنتين لك بكو كعيا مرك هذا إنجيلي هي جنوا نحسك ويدي سه وتكنيكال كي ككوسي حاجة ومينتينس أند ريبليسمنت ريكويرمنتس مرك هذا صراحة رواصة ده أنا شاكني أديها كورك أها هل كان مرك واحد كده رئيس على بعضن كلا كده رئيس واحد ويدي سه مثلا هذه على موضوع ما دارو كله maintenance ko kala duu xumaado maintenance leg badde ku hagaajin karta marka waxa weydiinaysa maintenance and replacement requirements oo jinnada qaar oo xumaanayaan oo lagaajinaya qaarna waa la bedelaya marka wixii bedel u baahan maintenance leg ko sa ku kici doona hadii mid kale qaar bedel ku yimaado hadii qaar la hagaajinayo maintenance leg badde lagu hagaajinayo marka sagana da weena jagtada koskas ugu dambeyntii da koska guud weena jagto koska guud ee ku baxay engineering and technology ama da koska guud ee technology ku baxay oo dhan weena timid gareeso marka da eegto qaybaha soo dhan marka eegto marka kan halkaan waxaan ku dhameynay technology-ga inta ku dhameynay marka technology-ga inta qaybaha seenu kala saarnay oo waa inaga inay wax ugu muhiimsan technical-ka wax ugu muhiimsan material-ka waxa ku xiga location-ka waxa ku xiga manufacturing-ka waxaan ku darnay marka dib maintenance-ka inta waxaan ku darnay maxay iyo replacement cost-ka ayaan inta afar ka dhignay ugu dambeyntiina waxaan shan ka dhignay inaad cost-ka guud ee ku baxay technology-ga oo dhan aad sheegto estimation of the overall cost of the overall total cost of the engineering and technology way waxaan ka neegayna marka asagana managerial aspect iska neegayna oo matala de mashruuca aad shaqala ka shaqeynaya marka waa inaad jagtada mashruuca matala mashruuc muxuu yeelanaya imisa manager buu yeelanaya imisa department buu yeelanaya imisa section baa hoos imanaya department kasta imisa shaqala kuun soo simanaya maxaa looga baahan yahay mid kasta
نعم شغالين محل لوجبه هي محل ريكويرمنت لوجبه هي وطا مركز يقدر دي مانجيري أنا نتواصل أو قيبي كده دوانا أنا ذو قيبي سدي أورجانيزيشنال ديفيشن نتواصل يقدر وحوي دوا إمبورتنت وفري إمبورتنت مركز هذا قيبي كده دوا بالله قيبي ويمكن كنا قرده تصالحها واحد كده يكرت هذا تشانل مانجير كي فاينانس كي أدمينستريشن كي ماركتينج كي قولين كي لوجيستيكس كا قولين كي برودكشن كا يكواليتي إنشورنسيس كا ده قيبي هو ذو قيبي كده ومشروع عملت هذا سكشن صوت صوين كرت هذا كده دوين مركز مانجير كوا صوين hata doontana dad waxa uu qaybin kartaa maxay kuwan waxa uu samayn kartaa top managers middle managers iyo superficial management oo dadku imi garanaysaa superficial ka ay dadba galka ayaa dad ka dhig kartaa marka qaabahan oo qaybkan oo qaabkan oo qaybin kartaa marka mashruuca waxa uu uga jeednaa manager yar aspects waxa uu uga jeednaa in mashruuca aad diyaariso qaabku noqonayo naatiim se manager buu yelanaya imse section buu imse department buu yelanaya department kasta imse section buu ka koobnaanaya section kasta hadda imisa unit buu ka sii koobnaanaya unit kasta hadda imisa shaqaalaha hadda ka sii shaqeynaya marka kuwaas oo dhamaan isweydiiso mid qof kasta oo shaqaala ana maxaa looga baahan yahay beddel manager-ka maxaa looga baahan yahay qofka department ka haysta maxaa looga baahan yahay qofka section ka haysta maxaa looga baahan yahay qofka unit ka haysta maxaa looga baahan yahay shaqaalaha laftarkooda maxaa looga baahan yahay nabta mid kasta requirements kiisa tiyagisa education kiisa iyo skills kiisa iyo experience kiisa waye waxaad analyze garanaysaa marka iyadana kusiixiga social aspect imi waxaan aragnay de market kibaan aragnay waxaan aragnay sidoo kale de technical kibaan aragnay en de sidoo kale waxaan aragnay maxay management aspects kibaan aragnay marka waxaan ku sii xigsinaynaa de social aspects ki social ku waxa weeye mashruuca aanu faa'iido bulshadu sabab u arkaysa maanta imi ka mashruuca mashruuc la qabto kale bulshadu haday u aragtay wax la qabtay ka war ama inta mashruuc la qabtay in bulshadu waxba u arkayna wax la qabtay marka badanka social aspects ka waxa la sameeyaa public projects ka imi dawladda haday mashruuc fulinayso kale waa inay samaysato social analysis oo midna marka mashruuci qabato waa inay dadku arkaan ama dadku waa inay arkaan dawladdu wax qabatay laakiin marka mashruucyada private ka kale the social analysis lama sameeyo oo qofka midna deeb een mashruuca private ka isaga dadku waxba laga doonayo in dee faa'iido marka haday isagu hadduu dayesho hadduu isagu yeesho de een muxuu aha hadduu dayesho een hadduu mashruucu midna bulshada aragtay wax la qabtay hadii kala weydiin isaga wax kama gelin isagu wax weydiin faa'iido mu raadinaya laakiin mashruuca dawladda iyaga wax weydiin social analysis baad la sameeyaa marka social ka maxay isweydiinayna waa attitude and likely response to the beneficiary group dadkan loo fulinayaa mashruuca loo qabanaya sabab arkaya marka badanka imi dawladaha afrikaan ko kale waxay ku dadaalaan mashruuc dadku ay arkayaan inay qabtaan waliba mashruuc wax laga yabeen inuu muhiim ahayn laakiin wuxuu bay eegayaa dadka sabab arkaa marka qofka duu arkay in dawladdu wax qabato kale mashruuca dawladdu way qabanaysaa why sidoo kale waxaan isweydiinayna existing potential implementation capacities or organization with the communities waxaan isweydiinayna mashruuca aanu fulinayno capacity community ku malaba aad mashruuca aan ma dhici kartaa inaan fulino ama tan mashruuca dadkii ka shaqeyn lahaa requirements kiisi ma laga helayaa community ga mise laga helayo ama tan ka mashruuca waxaan u baahanahay technical sara u baahan dadkii mid tan technician ah waxaan qorsa marka dad ajaanib deena dibadda ka keenso ka shaqeeyay ay noqonaysa waxa sababta mashruucyada noo badan oo kale mashruuc aan fulinayo dad ajaanib oo dibadda ka shaqeeyay la keenay maadaama aan community kan ay joognaa inay capacity aan lahayn waxa la yeegay cultural factor ko kale mashruuc aan mid markaad meesha ka fulinayso kale dadku mashruuc aan aqbali karaan sama aqbali karaan in ka dadka mid tan ee tusaalahan imka mid tan cuntada tii Soomaaliya ayaa tii waan keenaya ama tan wushad cunta gaar ah sameeyaysa intaana hadda Soomaaliland laga isticmaalin ba ee Soomaaliland gudaha markaad soo saarto ee suuqii ka dad laga yeebsin bay waa dad culture ahaan dadku lama qabsan intaana noocan oo kala soo kale waxa degaysa political factor ka degaysa siyaasado kale oo imi ka mid ah dawladda gobolada ka casan oo kale imi ka dawladda afrikaan ka kale dawladda gobolada qaar baad ka casan oo leed wax lama qabanin marka kuwa soo kale dawladdu waxa ka fulinaysa dad mashruuc bay fulinaysa marka waxa ay kartaa dad political factor ka degaysa ama waxa oranaysa qofka gobolada mashruuca noocaas mashruucyada noocaas ka fuliya asuurada faan sameeyayna biiban ka deenayna leed bilaashan sameeyayna dul bilaashan sameeyayna marka political factor kiba dabeegi kara sidoo kale wuxuu eegi kara income distribution implementation of the project mashruuc muxuu keenaya distribution dadka income kooda muu kala korinaya miisku soo dhaweynaya ma korba u qaadaya ta kuwa soo dhameeyayna sidoo kale waxaan eegayna employment creation mashruuca aan amdada shaqaaburta ma sameeyayna waxaan eegayna issues of a balanced regional development mashruuc aanu makeenaya korma u qaadaya de balance keenay naamti balance makeenay wajid naamti waa naamti korma u qaadaya de exportation keenay korma u qaadaya oo exportation keenay hadu kor u qaadmana de wax weeye horumar baan inta sameeyayna mashruuc aanu makeenaya displacement makeenaya oo alaab horo dibadda laga keenayay makeenaya in u meesha ka saaro mise makeenaya marka kuwaas oo dhameer isweydiinayna oo waxa weeye kuwaas oo dhameer wax ku saabsan yihiin pro
social aspects كده كسرسي. مركا جودهان social aspects وهم بالله سمايا ده public projects كم ده أود لصارة. لكن private projects ده أود لما صاروا social aspects. أسبق كوسي تجاوب financial analysis. financial كم من السويدين إنه وده مشروع بحاجة ليه. كوسكي قال من السويدين إنه يد benefits. لما صار السويدين إنه عنده مشروع بحاجة ليه. سواء كده مشروع حاجة صار مخنية. إيه سويدينين. مركز سجل ده chapter واحد نقارك دوانا chapter four يجي chapter five با واحد نقارك دوانا إن شاء الله بعد chapter با financial analysis كن قارك هنا. مركز financial كده محل سويدينين. محل سويدينين كوسن تيلك بين جرينين. لعقت حاجين ككينين. كم تالك لا كوسن تيلك بكو بحية. بروجا مشروعه. مشروع العقد تيلك بين كينين. حلم مشروع اسمه هنا. بريجي في بنك وحوي ومركز كوسك يب يرفينيو أسلع كذا. نعم توحيك إنك نعم توحن إنك جاب حي يوحن يوحن الجرينية أنت كصاحب حس حلم يسلك أنا يا واي سواء كل واحد سويدين إنك كاش فلوجي نعم توا قص كيد بنفيد كيف بدنا قناعي سواء كل واحد سويدين إنك مشروع فائدة لمية مسمها سكان ده شوفت فايف بين قارك هنا وكريتيرين كريدوين بتعلم برنايا فاريس كريتيريا سواء كل ده واحد يجي نم بروجكت فينانشيال بوزيشن مشروع فينانشيال بوزيشن كيس بوزيشن سرعة سو بوزيشن خاصة واحد سويدين إنك سواء كل ده رسكيس إنه سويدينا. جودهان مركز فينانشيال أسبوع تسكنوا حمل سويدينا نور مشروع على عقد تيلك بجلسة على عقد تيلك بقى صباح حسا يرك تيلك بقى صباح قنسة. إنه سويدينا. يعني مركز واحد سويدينا وقصكي والله بدل مش أي مشيلينا وقصكي مشروع عقلي سواء كل واحد يجي نادي مشروع عاد بين في كيك صباحي إنه سويدينا. سواء كل واحد سويدينا نادي يرك صباحي. ومثل سنة كان محل جنية كمان محاكي صباحية سنة كلابات محاكي صباحية سنة كصدحات كأفراد ساسين وضيمة. نعم تيفري يروح يجي نادي قصكيسة يدي بين في كيسة أي نسبة مرجعينا. مركز سوا فينانشيال أناليسس وواحد يجي الناس كده مشروع عمسو إن سينو وجانه مشروع إن فائدة اللي هي إن كله واحد يجي مشروع عم حاجة لي محاجة ليه مشروع عم حاجة صباحية ككو حاجة واحد سويدين إن ده إيكونوميك أناليسس إيكونوميك أناليسس هو محي واحد سويدين إن مشروع فائدة ما يقول لي برشيد مسوي براها عم تبارك الله إن فائدة برشيد يقول لي هو محي عم تشودي بيجي وكل قرمة وقاضي أنا بريمة كيما يرانا يا جروث كيما عم تبغى جروث كيس واحد ما كبد ليه إنفليشن كيما يرانا يا سكوا صار من دي سويدينين مركز إيكونوميك أناليسس كم هو ده صار يا وهو ده صار يا مشروع عن فائدة مولي برشيد مسوي مرها مركز هو contribution of the project to the society أو يحب هو ده صار يا مشروع عنه society الفائدة مولي مسوي مرها مركز واقن مركز إيجي يا محي إيكونوميك سكوا إيجي society point of view مركز محل إيجي يا إيكونوميك aspects of the project focuses on the valuation of the cost and benefit of the project in the society point of view عم توعي إيجي إن مشروع عنه كوس انتين لك ببشرة كوهيا بريفين انتين لك ببشرة وكينية نعم تبني فيتك إيه كوسكا إيه نعم نسكرنينا ونعم تمشروع عن فايدة ما قولي إيه هاي سأو مرحا لكن فاينانشيال كوسكا وما حي فاينانشيال كوسكا وقفك اللي يجي وأونا ريس بوينتو فيو منا واحد اللي يجي دي سوسيتي دي اللي يجي بوينتو فيو وفاينانشيال كوسكا يجي مشروع عن فايدة ما قولي يقف كان مشروع عليه إيه أونا الكا إيكونوميك أناليسس هو تصارع مشروع عن فايدة ما قولي إيه هاي سوسيتي كم سو مرها مركز سيكا إيكونوميك أنا أساس كانوا واحد كوارك دون نادي تشابتر 6 يواحد كوارك دون نادي تشابتر 7 فاينانشال أنا أساس كانوا واحد نجي لواحد كوارك نادي تشابتر 4 يد تشابتر 5 مركز عفر تاتش تري اسكو حيجا لبنا واحد كو قادنا هنا فاينانشال أنا أساس كا لبنا واحد كو قادنا نادي إيكونوميك أنا أساس كا واي هذا بعرف واحد كو قادنا دون إير بنشرح هنا بحيكو كل دوين إيكونوميك أنا أساس كا يو فاينانشال أنا أساس كا هرت مستني فاينانشال أنا أساس كا يو إيكونوميك أنا أساس كا أدي سكول دوين لكن هذا نوع حكي ردة كل دوينشية أيات شلة مركب كل دوينشية ها أي نقادنا إن بحيكو كل دوين اللي بدوه يكونوا بيجانا على أساسه يفهمنا شيء على أساسه رور بوينت بنا شرحه هنا مركب treatment of taxes and subsidies وعشوره يكبتانكي ودولة مشاريع غير عشور بيجا قادم مشاريع غير نوكتها مركب مركب إنه شغله فهمنا شيء لك the taxation كحقو قليه ده حقي كوسكو قليه وانا عم مشروع عمرك الحسابين يدي عشور لقى قرار دي عشور تكسك بيجلي هدي دولو ده العكس سواء كان نسب سيدي سكين ده حاجي بنفيتك وجلي جاد لكن ما كان يكون بيك أنا لاسس كتشوجنو ما كان يكون بيك أنا لاسس كين تشوجنو تاكسيس كين نسب سيدي سكو كم مقر ما يندي بارن شيتسك كم مقر ما ين ويا صوبته هدي مشروع عشور لصارو يا مشروع هدي لكمو تي نقاليه جود وحبس كبدني ماي إما كتصالحان هدي مثلا توقف في مال وضفريان كمان كقف مال فريان مثلا قف كم إذا كوري قف كم إذا العك قار كم سواق هذا حك قار ده هل دور ما كقار أوكي هل كي دور ما حقف كلاسي مركب مركب إنه إيه جينا قف كان هل كي دور كقار العك تيس هوس بود عضي كان العك تيس يينا العك تيس كور بود لكن قلاس كان العك تيس دحته لي جودهان اسمه بدري ما
مركا يمكن هذه الشركة عشور لصاره يهدي لا كبو تدقاني وحيس كبدل مايا لكن الشركة تدقاني وحيس كبدل إيه هذه عشور لصاره يهدي لا سبسيد كري سيدا وجدوا حيا نام تاكسس جيت سبسيد يسكو فاينانشيال كم مقنعيا فاينانشيال بالانس شيتسكا كم مقنعيا لكن إيكونوميك بالانس شيتسكا كم مقنعيا ها This item is treated as a transfer in the economic analysis, while in the financial analysis, taxes are usually treated as the cost and the subsidies as a return on income. But when you look at the financial analysis, taxes can be given and the cost can be given, and subsidies can be given and the benefit. But when the economic analysis can be given, it can be given. Why is it a transfer? And if you look at the cost of the subsidy, it can be given and the cost can be given. Use of a price. Price كلا ديكسنا يا ونعمة. سؤال شنو سؤال مهمة. مركز نتشوفنا financial analysis وحلا ديكسنا يا market price. Economic analysis كمركز نتشوفنا دي share of price كلا لا ديكسنا. هدا والله هذا محيكو كلا دوي. إما كتصالحان. بتصالح يا رجال مركز أنا كبشنا. إما كقاريبا لسودجي. كم سوق قاريبا روح لسودجي. وانتنا. قاريبا وانتنا كافر. فرسام روح لقيا با إن ويجي إن كسي يبصدي مثل لو كنا يشام بقول دولار. in laba kun oo doolar lagu cashuuray baa laga yaaba 500 doolar in lagu soo qaaday baa laga yaaba marka la isku dardaro waxay soo baxaysaa for example 5000 oo doolar ay ku soo fadhiisanay sidaa ugu market maxaa la oranayaa marka waxa la oranayaa market price kiisu muxuu noqonayaa waxa weeye 5000 laakiin economic analysis ka marka shadow price ka marka la joogo 5000 ma aha waye economic analysis kuma adeegsanayo market price ka wuxuu adeegsanayaa shadow price ku adeegsanayaa marka shadow price kama hal hisaabinaya shadow price ka siyaabaha loo xisaabiyo waxaan ku arki doonaa isaga chapter 6 baan ku arki doonaa laakiin halkan tusaale ahaan baan ka bixiyo waxa la adeegsanayo wax loo yaqaan sif price ha sif price baa la adeegsanayaa sif price kuwa maxay waa sidii maxay u taagantay waa koski galay naanta waa koski laga soo siiyay kama soo qaad markay imka alaabta wax laga siiyay 2500 markay duway taalay 2500 baa laga siiyay marka waa 2500 ay ugu horeeyay insurance iski waa aims walaabta marka de la soo qaadayo iyada aims bay u baahantay marka aims kina for example 200 doolar buu noqonayaa eftuna waxa uu taagantay waa freight waa xamulki marka xamulki waxaan ku soo qaadnay isagana 500 baan ku soo qaadnay sidoo kale inta marka la isku daro buu noqonayaa 3500 buu noqonayaa ee marka market shadow price ku soo baxay 3500 buu soo baxay market price ku soo baxay maxay wuxuu soo baxay 5000 buu soo baxay marka ashuurtii waxaas kuma jirtay oo way nagri dhigay economic analysis marka la analysis kana ida ashuurta lagu darimaayo iyo subsidies waye waxa loo waxa loo haystaa labaas weyn inay yihiin maxay inay yihiin de transfer waye marka chapter iska dambayay aan ku arki doonaa marka de shadow price ka iyo de market price ka labadaba insha Allah marka guud ahaan financial price ku xadeegsanaya market price ka economic analysis ku xadeegsanaya de shadow price ka ayu de adeegsanaya waye ka ku sii xiga treatment of the interest of the capital interest ka ama de faa'idada imi ka soo qaad mitra for example 100 kun oo doolar baad soo amaatay ama kun doolar baad soo amaatay 100 doolar dul saar lagu saaray de 100 kun doolar marka hadhow financial analysis marka laga hadlayo uu ka muuqanayo maanta marka financial analysis ka balance sheet marka la sameeyo financial ka uu ka muuqanayo laakiin economic analysis marka la sameeyo de balance sheet kiisa de ka muuqanayo 100 kun doolar tusaal ahaan waayo marka muxuu ka muuqan way imka for example qof baa lacag ma hi qofkii datana waxa weeye 100 doolar buu saaray datana hadhow waxaan siiyay 100 kiisii doolar iyo 100 doolar baa si marka isaga de income kiisu uu kordhay aniga nada income kaygu yaraaday oo 100 doolar dheerada bixiyay okay laakiin de guud ahaan wadanka lacagta dhexdi wadanka de lacagta dhextaalay taasi ma bedelin sidoo kale interest ka marka laga hadlayo interest ku wuxuu ka muuqanaya de financial balance sheet ka ka muuqanaya laakiin de economic balance sheet ka ka muuqanaya wasi taxes ka kale oo aniga de taxes ku ka muuqanaya financial balance sheet ka iyo subsidies ku laakiin de economic balance sheet iska ka muuqanaya way marka intaaba ay ku kala duwan yihiin way hay hadaba ugu dambeyntii waxaanu qaadanaynaa environmental analysis imka environmental analysis ku wuxuu noqday important mu noqday oo mashaariicda gaar ahaan mashaariicda industry boodan shuruuc kasto imka industry ama warshada hadii mid tan ama macdanaha la soo saaro ama shidaha la soo saaro ama warshad kale ha noqoto haduu mashruuc baa industry u yahay taa waxa dhici karta mashruuc asuun environment ka ama deegaanka wax yeelo sidaa ugu waxa la sameeyaa استدي كوسابسان انفيرمنتال امباكت اناليسس معناته مشروع انا مخصوص ثاني كو كينيا ديغانك marka isaga laba su'aalood oo weyn isweydiinayna mashruucu damage intee leeg buu keenayaa naanti environment ka ama deegaanka dhaawac intee leeg buu gaarsinaya si dhaawac aan meesha looga saaro cost intee leeg baan u baahanahay cost of restoration
نعم تيجي مك كبس وقعد شدال بان صار يا مدين بعدين ما نقضي يا بعدين تيجي شدال كي ماشي واحد كده جاي اللي مدجان بيكده جاي هذا عمر كي مشروع ودماضه تمشي لما دجان هاي تدب له هنا كيو ويدي سيد هرو الجو عليه ودب له بيرة وده هي تدب له هجات كيو مر كده إيه هجات كين تاكوس انتين لك بتكو كعي مر كمان إذا ما أصبت ويدينس نعم تيجي وناوع انتين لك بتجرسين إسا سيد ناوع ماشي الله قصاره أما ناوع أحد لو لدويه كوس انتين لك بلو بهي marka waxa weydiin sa koos intee leeg baa loo baahan yahay si dhaawac meesha looga saaro oo marka qaar kood ba industries ka qaar baan hadii koos badan buu baahanayaa si metal environment ka aduu yareeyo damage kisa marka koos ka dib ma qaadi kartid ba dad min isbarka waxa weey mashruuc aan hadhow dib meher galiyo oo metalan imka dawladaha salaahan for example dawladaha dawladaha deemka waaweyn oo kale the gag line bay ku siinayaan ad raacis marka waxa koornaya dad environmental gag line ka soo raac marka hadda gag line iska mid tahay waxa uu baahantay waxa sameeyay iyo waxa sameeyay iyo waxa sameeyay koornaya marka iyagu markii leeyin saayay saay sameeyay waxa ugu tala galay in environment ka mid deegaanka wax dhaawac weyn aan soo gaarin marka wax laga yaba istabiska ama gag line iska dejinaya in aan raaci karin baa naam ka awoodu mar hibe deena raado ama da koska inta leeg deeka ma baxaysid marka weena sida koska inta leeg baad ku kacaya si damage ka meesha uga saarto marka labada su'aalood mid weydiin isaga waxa damage inta leeg uu keenaya koska inta leeg baa loo dhahay si damage ka meesha uga saaro adiga damage inta loo yareeyo waxa ku jirta inay suugi soo koska ka baxaysa inta koska ka baxaysa waxa taa ku jirta go'aanka ugu dhamaaday marka mashruuca la amaasteenayo ama sidii tiisa diga la sameeyo ee meel hanse tiisa ka meesha kulan waxa weyn ee marka ka waxa weyn ee private ka ee marka la yeega waxaanu mar u sheegnay mashruuca ee mashruuca ee oha private kaana waxa leeyahay public kaana waxa leeyahay deynida si la sameeyo technical ki dawaina deto management ki dawaina deto social ki dawaina deto financial ki dawaina deto economic analysis ki dawaina deto marka meelaha marka mashruuc ka yarto waxa ku soo baxay mashruuc aan ku shuruuc bilaabay ee xiriyay intee mar marka 10 kii 10 doora inta 10 kii 10 xigaan ku kulmi doono dhamaantii aad iyo aad ayaan isaraamayaa